madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada carta ee waddanka jabuuti warkaasi waxaa magaalada muqdisho inoogu diyaarisay wariyaheenna faadumo cabduqaadir xasan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo booqasho ku jooga dalka jabuuti ayaa maanta gaaray carta oo ah magaaladii martigelisay shirka dib u heshiisiinta soomaaliya ee lagu yagleelay dowladdii ku meelgaarka ahayd sanadkii 2000 madaxweynaha oo safarkan dhulka ah ku tagay carta ayaa waxaa halkaas ku soo dhaweeyey wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda jabuuti waxgaradka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada carta madaxweyne farmaajo ayaa ugu mahadceliyey shacabka carta martigelintii ay u sameeyeen ergadii soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dhismaha dowladnimada soomaaliya wuxuuna sheegay in dadka soomaaliyeed ay abaal weyn ugu hayaan hiilka walaaltinimo ay dowladda iyo shacabka jabuuti u fidiyeen walaalahooda soomaaliyeed magaaladan waxay quluubta shacabka soomaaliyeed ugu taallaa meel weyn waana magaalo soo celisay rajadii shacabka soomaaliyeed waana magaalo astaan u noqotay soomaalinimo iyo deeqsinimo waxaan guud ahaan reer jabuuti iyo gaar ahaan reer carta ugu mahadcelinayaa sidii niyadsamada lahayd ay shacabka soomaaliyeed u garab istaageen xilli adduunyada oo idil ay ka sii jeesatay ayuu yiri madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha ayaa waxa uu joogayaa magaalada carta si uu kulamo goonigooni ah ula yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda loogu sameeyey magaalada carta waxaa ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan dowladda jabuuti oo kale ah wasiirka difaaca mudane cali xasan bahdoon wasiirka arrimaha gudaha mudane xasan cumar wasiirka waxbarashada iyo cilmi baarista mudane mustafa maxamed wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane maxamed cabduqaadir wasiirka dhaqanka iyo diinta mudane muumin xasan barre iyo safiirka jabuuti ee soomaaliya mudane aadam xasan aadam baleelo faadumo cabduqaadir xasan raadiyahay tv ga sbc magaalada muqdisho